بسم الله الرحمن الرحيم هل كان وقالك وررك كوسو دوادا ورور بحنا دعذوين أنه هل كان قفلان قرنو كنفا قدنو يا بابا تقود عبد دونتان برنامج كان أن ذي كوسو قد بين دوننا وحكام إنو كن دونا داوذياشا صاحبا دا سيدا توسكا إنو وحرانو سمال لان أو دي بدوحيا بلاران أي كاسعودان وحانو قفلان قاين إنا برنامج كان عقي يقود دن بيه دي بدوحيا داسي حل مريكان كو أودي قايو حكومات دا سمالي لان وحانو كوسو فلان قاين دونا برنامج كان waxay ugu dambeeyay dhacdooyinka la xidhiidha oo halkan ku falanqeyn doono kuna faagidi doono sidoo kale waxyaabaha daawad doontaan barnaamijkan aan idin kugu soo gudbin doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoo ugu xiranow waxa kamid noqon doona oo aanu falanqeyn ku sameyn doona haduu alwane rally uu ka noqdo Jubaland go'aanna ay soo saartay waxaanu ku falanqeyn doona barnaamijkan go'aanada culus ee ka soo baxay محمود سيد آدم madaxweynaha ku xigeenka maamulkaasi Jubaland sidoo kale waxyaabaha daawad doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono waxa kamid ah Cabdi Cassis Laftagren oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya dib ayuu ugu soo laabtay Beedhabo waxaanu idin soo gudbin doonaa muxuu ka yiri la kulankii Mustafa Aqjar barnaamijka aan ku falanqeyn doonaa qodobada iyo kuwa kale ayaa daawad doontaan soo dhawaada daawadayaal ku biirow kamid noqdo daawadayaashi nagu xiran halkan waa galka wararka Soomaaliland waxa ka socda dhaqdhaqaaqyo markaasii dibadbaxyo ah oo rabshado markaasii sababay wararka laga helayo Soomaaliland ayaa sheegaya in deegaanada maamulkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaridka iyo taageerayaashooda kuwaas oo looga soo horjeedo xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dibadbaxyada oo ah kuwa rabshado wata ayaa ka socda dhowr magaalo oo ka tirsan Soomaaliland waxaana la sheegayaa inay sii kordhayaan dadka ka qaybgalaya dibadbaxyada wararka ayaa sheegaya in xaaladdu ay faraha ka baxday taasi oo keentay in ciidamada amaanku ay rasaas u adeegsadaan qaar ka mid ah dibadbaxyaasha taasi oo dhalisay khasaare kala duwan walow aan la cadeynin ama la cadeyn karin tira ahaan inta uu gaarsiisan yahay dhaqdhaqaaqyada ka bilowday Soomaaliland ay hormuudku u yihiin mucaaridka ayaa looga soo horjeedaa madaxweynaha oo ay ku eedeeyeen inuu wado muddo kororsi xaaladda ayaa haatan aad u kacsan waxaana hawada laga saaray qadka internetka ama isgaarsiinta kulsi horeysay oo saaka ahayd inkastoo dib markaasi loo helay arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay markaasi fashil ku dhamaadeen wadahadaladii u dambeeyay mucaaridka iyo xukuumadda si xal looga gaaro xiisadda ka tagan qabashada mucaaridka ee dibadbaxyada taasi oo ay si weyn u diidnayd xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Bannaanbaxyadan ayaa ka dhacay Soomaaliland inteeda badan haba lagu kala badnaado Burco, Sargeysa iyo markaasi Ceyrigaabo iyo gobollo kale. Afar ruux ayaa la wariyay ilaa iminka in markaasi geeridu ay gaadhay halka ay xubno kale ama dadyow kale dhibaatooyin dhaawac ay soo gaareen. Booliska ayaa adeegsanaya sunta dadka ka ilmeysiisa iyo rasaas nool nool. Mareykanka ayaa hadaba digniin ka soo saaray rabshadahaasi. Dalkaasi Mareykanka ayaa digniin ka soo saaray rabshadaha ka tagan Soomaaliland ee ka dhashay ismariwaaga ka tagan qabashada doorashada madaxweynaha ee u dhexeeya mucaaridka iyo xukuumadda. Dibadbaxyo ee rabshado ka dhasheen ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa iyo deegaanno kale oo ka tirsan Soomaaliland, halkaas oo ciidamadu ay rasaas la dhaceen dibadbaxyaal taageersan mucaaridka. Waxaa si xoogan ugu baaqayna hoggaamiyaasha xukuumadda iyo mucaaridka Soomaaliland inay ka fogaadaan rabshadaha inta ay markaasi socdaan dibadbaxyada ayna si degdeg ah ugu laabtaan wadahadalada siyaasadeed ayaa lagu yiray qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Guuldarada in heshiis laga markaasi gaaro doorashooyinku waxay halis ku tahay guulaha ay Soomaaliland ka gaartay dowladnimada dimuqraadiga ah, sidaas ayaa markaasi lagu yiri qoraalkii ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliland ayaa salka ku haysa in mucaaridka iyo xukuumaddu isku mari laayihiin qabashooyinka waa qabashada doorashada madaxweynaha, taasoo dhalisay in mucaaradku ay ku baaqaan dibadbaxyo. Dowladda ayaa markaasi u ogolaatay xisbiyada mucaaradka inay ku dalbadbaxaan meelo kooban oo loo cayimay, taasi oo xisbiyada mucaaradku ay ka hor yimaadeen dalbadeenna dibadbax xorriyad ah oo ay markaasi socod ku maraan goobo badan.
meelo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliland ayaa laga sheegayaa in booliisku ay isku dayeen inay xakameeyaan dibadbaxyada, taasi oo ka dhalatay in dadyow ay u geeriyoodaan dhaqdhaqaaqa booliisku ay sameeyeen iyo ciidanka kale ee koofiya casta. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in qadka isgaarsiinta ah inta badan markaasi uu ahaa mid markaasi ka maqnaa Soomaaliland kulsi horeysay. Maxamuud Sayid Aadan waa madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Waxa uu ka hadlay go'aanno culusna uu soo saaray kadib qaraxyo 9 ahaa oo ka dhacay Kismaayo, taasoo dad badan ay ku nafwaayeen. Madaxa sare ee dowlad goboleedka Jubbaland oo shir degdeg ahi ku yeeshay amniga magaalada Kismaayo kadib qaraxyadii Al-Shabaab ka fulisay deegaanada dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Qaraxyada oo gaaraya ilaa 12 ayaa ahaa kuwo magaaminooyinka dhulka lagu aaso oo ay Al-Shabaab ku aaseen waddooyinka isku xira deegaanada miyiga ee galbeedka magaalo xeebeedka Kismaayo. Shirkan oo uu guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddida amniga iyo sidoo kale saraakiisha maamulkaasi, waxaana diiradda lagu saaray wax ka qabashada amni darada iyo kuwa weerarada ee Al-Shabaab. Maxamuud Sayid Aadan oo ka warbixiyey shirkaas ayaa shaaciyey in Al-Shabaab ay la timid xeelad cusub oo ay ku dhibaateynayaan dadka shacabka ah, wuxuuna tilmaamay inay cambaareynayaan weeraradii qaraxyada ahaa ee ka dhacay duleedka degmadaasi Kismaayo. Wuxuu ahaa shir degdeg ah oo sababay dhacdadii shalay ka dhacday miyiga galbeedka magaalada Kismaayo, taasi oo nimankii argagixisada ahaa ay la yimaadeen caado nagu cusub oo ugub ah kadib markii ay miinayeen waddooyin ay dadka shacabka ah isticmaalaan, taasoo ay ka dhalatay qaraxyo 12 miino oo qaraxday. Waana arrin nagu cusub, dhulkaas waa dhul miyi ah, shacabka ama xoolo dhaqatada ay ku nool yihiin isagana gooshaan ciidamo markaasi aana deganeen waddooyin ciidan ahayn, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku. Sidoo kale wuxuu intii raaciyey in qaraxyadaasi ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ah, sidoo kalena lagu laayay xoolo fara badan oo ay lahaayeen qoysas reer miyi ah. Sidoo hadalku u dhigay, waxaa halkaasi ku dhintay dad shacab ah iyo xoolo fara badan oo geel iyo lo'ba leh, waana wax loo dulqaadan karin in maalinba caado cusub ay la soo baxaan oo hadda ay markaasi ku halaagaan dadkii miyiga ku noolaa, ayuu markale yiri Maxamuud Sayid Aadan. Ugu dambeyntii, Jubbaland ayaa ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka shaaciyey inay qaadi doonaan tallaabooyin degdeg ah. Waxaa la go'aamiyey in tallaabo degdeg ah la qaado si dadkaasi loo xoreyn lahaa oo mushkiladda ku dhex nool, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan gobollada Jubbooyinka, waxayna weerarro gasaare geystay ka fulisaa deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale xadkay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Galka wararka ayaa daawanaysaa daawaday, fadlan haddii aad ku cusub tahay nagu biiro ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabtii nagu xiran halkan, adiga oo markaasi wararka warbixinadii dhacdooyinka aanu halkan ku falanqeynay lay garanaya sidoo kalena shar garanaya. Cabdilcasiis Lafti Gareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhowaan waxa uu ku sugnaa dalkaasi Itoobiya isagoo kulamo la qaatay madaxda sarsare ee dalkaasi Mustafa Cagjir. Maxay ka wada hadleen haddaba dowlad deegaanku? Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafti Gareen ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada todobaadlaha ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Todobaadkan waxaa warbixin looga dhageystay wasiirada wasaaradaha qorsheynta amniga, arrimaha gudaha iyo gargaarka. Madaxweyne Lafti Gareen ayaa golaha warbixin ka siiyey safarkii shaqo ee ugu maqnaa dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona sheegay in isaga iyo madaxweyne Mustafa Cagjar ay ka wada hadleen iskaashiga arrimaha amniga, waxbarashada iyo ganacsiga sida loo dhigay hadalkii uu yiri. Wasiirada wasaaradaha amniga, qorsheynta arrimaha gudaha, gargaarka ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaradaha ka socda iyo dadaalka ay ugu jiraan horumarinta iyo wax u qabashada bulshada ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafti Gareen ayaa golaha
wasiirada ugu mahadceliyay.